السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسر وهذا قيب ثاني لحد يتعني هاي نكو إيجني معلمه وجود بيجي تاريخ العلاد الصومال ذا يا حبش ذا قيبت شنات أي نوجود بيسي يذو قيبت لحد يا قيبت شنات قدر كوبن أو معلمه هي أود حين أو أي نكو مشغول لي ديارين تمواضيع ذي كلا يا كساب سنة كيس كبد الصوماليا كيني يكون مرسنت هاي كسر وهذا قيب ثاني لحد يتعنى تاريخ ذي أنت أينان سوا قبل مقاعد قبائل كالصوماليات أيوه الدكتور عبد الرساق نوره إهلي يذا أقول تبرع عي كان قيب قاتي هل جنكي إمام أحمد جوري وأقول دفاع عند الكيسة تد كيسة يدين تي سبع وحي إن بدنون إلا فهمه أباهن دور كي بقرتو يذي بورتوقيسكا يتي إسمانيين تو أي كجيستين خلاف كي سياسي ديميد يم بلتري إيه كده هي مسلمين تي إمارات دي أضل يبقرتو يذي كريستان كيتوبيا إن كستا أو إمام أحمد بن إبراهيم الغازي ولو يقاني أحمد قري سو قارين دعضادي أو بدمرين كي عان كاها إفاسكو الدقامة أو كدو قيي مقدشو سندكي كون أفر بقول إيا سقال إيا أفر تنكي هدانو حقوب شوغو أها إمامكو دعضوين تاسك الدنبي أو بورتوغيسكو كيستي حيبها صوبالي دا بورتوغيسكو وحو درين سنة إن عليس حقا حيبتا أه أو صارو سلدان دا أدل أي وحوين أتاري كرتو حريف كيسا استراتيجيك أه إيا بقرتو يدا حبشدا waxaan hore u soo xusnay in sanadkii 1517kii ciidanka badda ee Portugiisku oo uu hoggaaminayay Lopes Juarez ay gubeen magaalada Ceilac sanadkii ka xigeena 1518kii ciidan kale oo uu watay Saldanhana oo isna ahaa badmareen reer Portugiis ahay uu agtimariyay magaalada Berbera cadaadiskaas uu Portugiisku ku hayay xeebaha saldanada adal waxa dhinac socday in uu si fiican isugu ballaariyay xeebaha badda cas oo dhan dhinaca kale boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay dhankeeda xiriir wanaagsan la lahayd saldanadii adal waxay dareensanayd boqortooyadani in ay lagama maarmaan tahay in ay gacan u fidiso maamul ay istareensiisay in uu ka mid yahay dhulweynaha hoos yimaada maamulkeeda sanadkii 1517kii waxay Cusmaaniyiintu la wareegeen Masar 8 sano kadibna 1522kii waxay maamulkeeda ku darsatay Yemen dabcan u soo dhawaanshaha boqortooyada Cusmaaniyiintu ay u soo dhawaatay dhulka saldanada adal waxay kor u qaaday hamigii muslimiinta reer Ceilac ay ku haminayeen in mar uun uu soo gaaro gargaar u dhigma kan ay boqortooyada xabashidu ka heshay Portugiiska labada quwadood waa Portugiiska iyo Cusmaaniyiintu waxay dareensanaayeen malaha ahamiyadda uu mid walba ugu fadhiyo in uu taakuleeyo xafiiskiisa gobolka muslimiinta reer Ceilac iyo boqortooyada Kirishtaanka Ethiopia wixii waqtigaas ka dambeeyay labada dhinac waxay taakuleen military ka heleen labadaas quwadood waxaan si aan meesha ka madhnayn ayuu qoraha daraasadani in sida qolo walba ay u maamusho dhulkeeda iyo sida ay ugu hagar baxdo dadkeedu uu saameyn ballaaran ku yeelan karo natiijada ka soo bixi karta dagaal ballaaran oo ka dhex qaraha Imaam Ahmed bin Ibrahim Al-Ghazi Ahmed Gurey wuxuu durbaba bilaabay inuu is soo dumo dhammaan dhinacyadii uu khilaafka u dhixiyay ee ka wada tirsanaa saldanada Ceilac Harar ilaa Shawa wuxuu xoog iyo xeeladba ku qabsaday qabaa'il door ah oo ka tirsanaa qowmiyadda Soomaalida wuxuuna ugu baaqay in ay marka hore dhameeyaan khilaafaadka dhexdooda ka jiray si ay cadawgeysaga dhiciyaan oo ay mid u noqdaan waa khilaafaadka sida kii geriga iyo marreexaanka u dhixiyay iyo geriga iyo habarmagdiga u dhixiyay kadibna ay qayb ka noqdaan difaaca sharafta iyo karaamada ummada wuxuu imaamku gabi ahaanba ka hortagay si aan naxariis lahayn ula dagaalamay burcadii dhibaatada faraha badan ku haysay dhulka saldanada wuxuu dadaal fara badan ku bixiyay in uu ku maamulo cadaalad iyo sinaan dhammaan mujtamaacii ku hoos noola maamulka imaarada wuxuu sidoo kale ka takhalusay maamul xumadii jirtay waxaanu garabka dhulka u dhigay oo uu dabacsanaaday isla mar ahaantaasna ururiyay danyartii iyo masaakiintii ku firirsanayd kuna dhex tabaalaysnayd dulki saldanada dhanka kale imaam ahmed gurey wuxuu dadaal aan hore u soo marin saldanada uu ku bixiyay sugitaanka amniga gudaha iyo waliba xuduuda ay imaaradu la lahayd boqortooyada xabashida waxa uu dhisay ciidan xoog badan oo u qalabaysan diin ahaan iyo dagaal ahaan labadaba waxa uu ku soo ururiyay magaalada harar iyo agagaarkeeda ciidan ballaaran oo tayo leh oo ka kala yimid dhammaan baqaybihii kala duwanaa ee ay ku fidsanayd saldanada adal iyo dhulkii ku hareereysnaa intaba qabaa'ilka soomaalida ee sida gaarka ah uga qayb qaatay dhismaha ciidankii Imaam Axmed Gurey gaar ahaan dagaalkii ballaadhnaa ee Shimbiragura waxaan ka xusi karnaa ayuu yiri qoraha daraasadda taariikheed Cabdirsaaq H Noore sida ku xusan bogaga 323 iyo 67 ee buuga Futuuxa Al-Habasha waxaan kala yihiin qabaailka Mareexan 800 faras iyo 700 oo ciidan lug ah Habermagaado 100 faras iyo 500 oo ciidan ah oo lug ah Geri 800 faras iyo 1000 ciidan lug ah xarlaha 20 faras iyo 300 oo ciidan lug ah harti 300 oo ciidan lug ah yibro
أفر بقول أو عيدن لقعة وحاسدو كلا عيدن بدن إسوسو أروري قبائل ككلا وكسو تشيدي قومية الصومالي دا أو أي كمي دا هايين هويها تيرانتا إيا مساركا أو آني سوغنين تيراد عيدن كأي أسو ديرين هرر إساقا أو تلماميا قراها بوغا فتوح الحبشا شهاب الدين سيدي قبائل كالصومالي دو أي عيدا مدى أسو طبين هرر إيا أغاقار كيذا ونا أجيبين باقي إمام كودا أحمد قري وحير كهر انت آنو دي عندقال كيوينا إيشن برا قرا وحكوية دي بوغي ساسي فتوح الحبشة بوغا بقول يستحي الله باتناد سيدن قبيل كي أغوه الرييي أي مادد مقالة هرر إيا أغاقار كيذو وحي أهايين بيش هابر مقالة أو كمي دبي لها إستاق ووهو قامينيي قراد داود وحي أهايين كنتن فردولي إيا شم بقول أو عيدن لقعة إياقا كدب وحي يميد قبيل كمرريحان أو أهر سعضو أحمد هرابو وحي أهايين سيديتن فردولي iyo 700 oo ciidan lug ah kadibna waxa ay yimid reerka gariga oo uu hor socdo garaad mataan waxay ahaayeen 800 fardoolay ah iyo 1000 ciidan lug ah sidoo kale waxa ay yimid reerka xarlaha oo uu hor socdo suldaankoodii waqtigaasi suldaan maxamed waxay ahaayeen 20 fardoolay ah iyo 300 oo ciidan lug ah sidaas ayuu buugiisa futuux al-habasha ku sheegay qoraagii aanka ahaa ishihabuddin dagaalkii weyna ee shimbira kore april 1592 tirsiga miilaadiga kuna beegna rajab 1950 ee tirsiga hijriga islaamka imaam ahmed ibraahim ahmed guray imaamkii muslimiinta imaarada adal waxa uu kalsooni ballaaran ka helay dhamaan qabaailka ay kulmisay imaaradu oo ay ka mid ahaayeen qabaailka soomaalida intooda badan iyo muslimiinta kale ee mandaqada ku noola kuna soo ururiyay harar ciidan fara badan sidii aan hore u soo xusnay waxa uu imaamka iyo ciidankii ballaadna ay u jihaysteen dhinaca iyo galbeed iyo qorraxda iyo dhulki galbeedka kaga toosna xaruntiisi harar dhulki ay ka talinaysay boqortooyada Ethiopia dadka iyagu xigsada dhinaca Ethiopia marka wax laga odhanayo taariikhda geeska Afrika gaar ahaan tii dhixmartay boqortooyada Xabashida iyo saldanadii muslimiinta ee adal waxay sababta ugu weyn ee keentay jabkii lixaad kale ahaa iyo burburkii ku yimid dhismihii xooga badnaa soo jireenkana ahaa ee boqortooyada Ethiopia xilligi boqor Lebna Dengel uga dhigan arintan waxay raadeen markii boqor Lebna Dengel uu ka codsaday boqortooyadii Portugiisku inay ciidankeeda kala baxdo dhulka Ethiopia taasna uu ka faa'iideystay Imaam Ahmed Guri sidaas ay raadeen xaqiiq ahaan inkastoo aan la inkiri karin sida boqortooyada Ethiopia ay ugu tiirsanayd taageeradii military ee Portugiiska iyo sida aanay uga maarmin marnaba taageeradaas xilli saldanada imaarada adal uu hoggaanka u qabtay shakhsi aan ku soo sheegney in uu kulansaday tilmaan kasta oo looga baahnaa hoggaamiye qaran haddana waxa door weyn ka ciyaaray hanjabka ku yimid boqor Lebna Dengel iyo ciidankiisa Falceliska ka soo meexday dadyowgii ku noola dhulalkii boqolaalka sano ay caburinta iyo agajugleynta ku haysay boqortooyada Abasiiniya dagaalkii shimbira kore sida buugaagta taariikhda lagu qoro qaarkood waxa ay xusaan dagaalkan ballaaran ee wax ka bedelay guud ahaan jawigii ay ku kala sugnayeen muslimiintii imaarada adal iyo nidaamkii boqortooyada Xabashidu wuxuu ka dhacay goob buuraley ah oo lagu magacaabo Shimbira Kore qiyaastiina 80 km dhinaca Koonfur Bari kaga beegan halka maanta loo yaqaano Addis Ababa taariikh ahaan sida uu buugiisa Futuux al-Habasha ku qoray Shihabuddin dagaalkani wuxuu dhacay xilli ku beegnaa bishii Rajab sanadkii 1530 Hijriga oo ku beegan bishii April 1592 taariikhda miilaadiga laakiin qaar ka mid ah dadka wax ka qoray dhacdadani waxa ay ku sheegeen in uu dagaalkaasi dhacay sanadkii 1572 oo laba sano ay ka durkiyaan taariikhda buuga uu qoray Shihabuddin oo ku sheegay 1592 labada dhinac ee dagaalka isaga hor yimid waa boqortooyadii Kristaanka Ethiopia iyo saldanadii muslimiinta adal waxay mid walba isugu keentay ciidan fara badan Shimbira Kore oo u dhow sida aan soo sheegney meel ku beegan halka ay imka tahay ama ka dhisan tahay magaalada Addis Ababa boqor Lebna Dengel wuxuu isu soo dumay oo isu soo ururiyay ciidan aad u fara badan oo ka kala yimid dhulkii Tigray Amhara Agu Bagmendir Gocham iyo Shawa Shihabuddin oo soo xiganaya qof uga waramay dagaalka oo wareystay nin kamid ahaa Kristaankii Azma ee la soo dagaal tagay maalintaas ciidanka boqor Lebna Dengel laguna magacaabi jiray Haybi gadaalna ka qaatay diinta Islaamka ayaa sidan uga waramay tirada ciidanka boqorka Ethiopia ee ka qayb qaatay dagaalkii Shimbira Kore waxaanu yiri ciidanka fardoolida ee waqtigaasi boqortooyada Xabashidu waxay ahaayeen 16,000 oo askari ciidanka lugta ee boqortooyada Xabashidu waxay ahaayeen iyaguna in ka badan 200,000 oo askari kuwaasi oo loo habeeyay 7 saf in ka badan saaxiibayaal
qaybtina lixaadna halkaas ay noo joogto la soco insha Allahu ta'ala qaybtan qaybti xigta ee toddobaad inagoo ku sii durkayna gabagabada qisadan ajeebka ah iyo taariikhdan u soo ururiyay mudane Cabdirsaaq H Noore oo kamid ah qoyaanka Soomaaliyeed. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.